runtii madasha murashaxiinta waxay aad iyo aada ugu xun yihiin in waqtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshiin. Xilligan waxay aheeday madaxweynaha doorashadiisa kale inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo waqtiga. Qodobka labaad waxay aheeday madasha midowga murashaxiinta maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu mithilo iyo dadka uu mithilo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddo xileedkii dowladda baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waqtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tillaabo ah oo loo qaadayo hannaanka doorashooyinka waa inay ku beyskareysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beyskareysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi inaysan marnaba aqbalaynin, wax tillaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin.